مدل لوغو مقعدرين ميدوغا مشارحين تاركتدا عصوب ايا ماانتا لوغا دواقي مقالدا مقدشو كواس او شاقيه ان اي كشاقين دونان اركتو عصوب لوغو بدبادين ايا دالكا لوغانا قد بايا حالة دا كالاقورك اه ايا قلانقالك سياسة ايا دالكو هاد دوكو جيرو سياسيين تان او اه مشارحين مدحوين ايا وحا اي شاقين ان حلقان لو باهن يهي اركتو عصوب لوغو وجهو حالة دا كالاقورك اه ايا دالكا غارهان صواف جارد دا قلافك دوري شوينكا وحانا سيدو كلا شير جرايد او يقبتين كدب اي كسو دوويين غلاهان غو آمادي كسو بحاي شيركي غلاها وضطشيق غران اي لغوسو غبقبية مغالا دا مقدشو مشارحين تمدح وينا اي كومي دوبي كلادن ايا وحا كمي دا فوسي يوسف حاج آذن اي دكتر عمر عبدو قادر احمد فقي او كمي دا سياسيين تاو شرحان حلك مدح وينها الصماريا اي دونا كلادا اي كو جران مشارحين كلا او لما غعب بحاي مشارحين تاركت دا عصوبة وغران حلبان فوزي يوسف حاج آذن او هم شرح مدح وينا كان مدى كدلدن ايا اخر سي ورمرتيد كسو بحاي قولها وحانو اسلامركا كحونا هاي حالة ده بنتلا انتا اه ادل كاني كسبنا مدد دير تاسو سبب اي اوتا هاي نبت قليو لعان ايو چهورير كسياسة ديد اي مدد دير دل كان رقادي اي مركانو ام بدن فلانقايناي او كدودناي سيدي دل كان لو سمت بحين لها iyo sidii loo dhameystiri lahaa doorashada qabiyada ah iyo sida ugu dhaqsaha badan ee ay si nabadgelyo ah oo cadaalad ay ku saleysan tahay u dhici lahayd markaanu qiimeynay xaaladda aragnayna in dalkii ku socdo meel khatar ah hadaan doorasho dhicin dibna u eegnay wixii la soo maray iyo meesha dalkan laga keenay waxaanu isla garanay inaan noqon daawadayaal kan noqonin daawadayaal dhibaatooyinka socda ee aanu codkayaga ku biirino dadka dalkan wanaagiisa iyo horumarkiisa jecel sida awgeed waxaanu halkan idinkula wadaagaynaa talooyin iyo tilmaamo qeexan oo aanu u aragno samata bixinta dalkan oo dhaxalgal ah kow annagoo heshiiskii doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen magaalada muqdisho soo dhaweynayna waxaanu rajaynaynaa kuna adkaynaynaa mas-uuliyiinta qaranka inay adkeeyaan fulinta heshiiskaas kuna soo dhammaystiraan doorashada waqtigeedii loo asteeyey laba waxaanu ku boorinaynaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka inay dhowraan xasiloonida iyo amniga dalka isla markaana khilaafkooda uusan dhaafin meesha hadda uu marayo inta doorashadu ay dhammaanayso saddex waxaanu kula talinaynaa dowlad goboleedyada iyo dhammaan ciday khusayso in kuraastii la boobay lagu noqdo si cadaalad loo siman yahay ay muwaadiniintu u helaan oo aan qofna xaqiisa la duudsiin afar shacbiga soomaaliyeed guud ahaan waxaa la gudboon inay dowladnimadooda xuquuqdooda iyo nabadgelyadoodaba ilaashadaan oo aanay noqon daawadayaal ee ay xuquuqdooda nabadgelyo iyo tan noloshoodaba ay difaacdaan shan dhallinyarada soomaaliyeed oo ah 75% hadduu yahay ciidan iyo hadduu yahay shacabba waa inaad la xisaabtan la timaadaan waa inaad codkiinna iyo ficil ku muujisaan in dalkan aad nisbadda u badan tihiin sidaa awgeedna aydaan ogolaan in dastuurka iyo hannaanka dowladnimo la mijaxaabiyo dr cumar cabduqaadir fiqi iyo fawzi yuusuf xaaji aadan ayaa sidoo kale jeediyey hadallo ku aadan ujeedka madashan iyo xaaladda dalka haddaan dowlad la helinin dadka wax looma qaban karo ujeeddada ugu weyn oo dowladdaanu ka lahaynna waxay tahay inay maalka iyo nafta shacabka ilaaliso noloshoodana wax ka bedesho waxa ilaahay siiyey oo khayraad oo muuqda iyo kuwaan muuqanna siday uga faa'iideyn lahayd ay la timaado marka dowlad la'aan lama noolaan karo caalam kale lama noolaan karo lalama tacaamuli karo haddii dowladdii kaa xumaato marka wax kasta oo dowladda laga reebay baa naga maqan marka dowladdaas in la dhiso oo la hagaajiyo oo la gaarsiiyo dowlad casri ah oo duruufaha jirana wax ka bedeli karta caalamkana la jaanqaadi karta baahida bulshadanana wax ka tari karta waxay u baahan tahay ayaanu isniri aragti cusub iyo fikir cusub iyo hoggaan cusub oo ka duwan wixii hore marka waxaan ku midaysannaa waxa weeyaan inaanu aragtida cusbeyda dalkan iyo dadkan u baahnaayeen aan la nimaadna haddii ilaahay yidhaahdo midda xigta sida aan ku sheegnay war saxaafadeedka honorable fawziyana ay sheegtay waxaanu soo dhoweyneynaa heshiiskii laga gaaray midowga wadatashiga qaran ay gaareen
waxaan wadnaa in dalkani uu dal aad u qani yahay dadku aanay dhibaato u baahnayn wixii ay soo mareen qof waliba xasuusan yahay afarta sannadood oo dagaal iyo dhibaato iyo dil ah waa laga daalay shacbigana wuu daalay deganaan buu rabaa annaguna waxaanu diyaar u nahay tallaabadaas inaan ka jaan qaadno dalkan haddii shan sannadood oo nabadgelya uu helo jannuu noqonaya sidaa awgeed dhallinyarada oo mustaqbalka waddanka ah waxaanu ku adkaynay oo aad ku adkaynaynaa inay nagala qayb qaataan dadaalka ah in dowladnimo la helo xilku waa qor isu dhiib in badan baa soo joogteen inta isbedeshaya madaxweyne inta prime minister timi berrito qoladana way tagayaan qolo cusubna way imanayaan marka dadku rajo weyn buu leeyahay waa intaa la ogaado waa in qof waliba niyad sami iyo wanaag ku fakero oo aan always wax adag iyo wax dhibaato keenaya iyo dagaal lagu fakerin aad baan uga horjeednaa nabadgelyo darro iyo dagaal annagu haddaanu nahay aragtida cusub waxaan wadanaa in waddankani lagu dhammayn karo nabad waxaanu ku dadaalaynaa inaan ka qayb ahaa maxamed iidale raadiyo iyo telefishinka dalsan muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.